imaraadka ayaa fidinaya maalgashiga uu ku sameeyo qaaradda Afrika, iyadoo lacag ka badan 1.8 bilyan oo dollar uu ku bixinayo maalgashiga qaaradda. Bishii February ayuu mashaariic badan kaga dhawaaqay xarunta midowga Afrika ee Addis Ababa. Marka laga tago maalgashiyada ganacsi, imaraadka ayaa wada qorshe uu ku fidinayo saameyntiisa military ee qaaradda Afrika, isagoo xidhiidh dhow oo military la sameeyay waddamo badan oo Eritrea ay ka mid tahay. Soomaaliland ayuu qorsheeyay inuu ku maalgeliyo 400 milyan oo dollar, iyadoo dekedda ugu weyn waddanka lagu wareejiyay shirkadda DP World ee dowladda Imaaraadku ay leedahay. Imaaraadka ayaa Soomaaliland kula heshiiyay dhismaha saldhig military oo laga bineeyo magaalada xeebta ah ee Berbera, balse xogaha hadda soo baxaya ayaa tilmaamaya inay joojisay dhismaha saldhiggaas ay ka samaysanaysay magaalada Berbera. Wargeyska ka soo baxa magaalada Abu Dhabi ee lagu magacaabo The National ayaa horraanta bishii February ku warramay in dowladda Imaaraadku ay gebi ahaanba joojisay dhismaha saldhiggaas xilli weli ciidamadiisu ay ka hawlgalaan saldhigga ku yaalla gobolka Eritrea uu ku leeyahay. Ma jiro war ka soo baxay labada dowladood waa Imaaraadka iyo Soomaaliland oo muujinaya in la joojiyay dhismaha saldhiggan tan iyo markii warkan la helay bishii February. Khadar Haybe, Saab TV. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno.